warbixin ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo geeska Afrika xoojinta xiriirka iyadoo xiisada gobolku sii kordhayaan iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya Eritrea iyo Ethiopia ee shirka Benjiin hor u dhaca warbixinta muqaalka siyaasadeed ee geeska Afrika wuxuu sii wataa inuu ku dhismo iskaashiga isdhexgalka siyaasadeed ee u dhaxeeya hoggaamiyasha muhiimka ah ee gobolkan dhawaan waxa ka dhacay kulamo diblomaasiyadeed oo muhiim ah magaalada Benjiin ee dalka Shiinaha halkaas oo ay isugu yimaadeen madaxda Soomaaliya Eritrea iyo waliba Ethiopia taas oo muujinaysa muhiimada wada shaqeynta si loo wajaho badaha ka taagan gobolka kulanka dhaxmaray Soomaaliya iyo Eritrea intii uu socday shirka ka dhacay magaalada Benjiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea ayaa sheegay kulan ay ku xoojinayaan xiriirka labada dal kulankan ayaa xoog lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka labada madaxweyne ayaa adkeeyay muhiimada iskaashiga dagaalka lagu la jiro kooxaha argagixisada iyo sara u qaadista danaha istaraatiijiyadeed ee ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Eritrea kulankan wuxuu muujinayaa isbahaysiga sii kordhaya ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Eritrea gaar ahaan marka la eego walaacyada amniga ee ay wadaagaan sida dagaalka ka dhanka ah kooxaha xaq jirka ah ee ka jira gobolka wadahadalka waxaa sidoo kale ka turjumaya dadaal laaran oo lagu doonayo in lagu xasiliyo amniga iyo kobaca dhaqaalaha ee labada dal iyada oo loo marayo iskaashi dhow doorka Ethiopia iyo imaantinka Benjiin sidoo kale raisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa soo gaaray magaalada Benjiin ee dalka Shiinaha isagoo ku biiray wada xaajoodyada uu la lahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo Eritrea ka qaybgalka Ethiopia ee shirka Shiinaha iyo Afrika ayaa muujinaya doorka muhiimka ah ee ay ku leedahay gobolka iyo xiisaha ay u qabto in ay xoojiso xiriirka kala dhaxeeya Soomaaliya Eritrea ka qaybgalka Ethiopia ee wada hadalladan ayaa muhiim ah iyadoo la tixgelinayo saameynta weyn ee ay ku leedahay geeska Afrika wada xaajoodyada saddex geesoodka ah ee ka dhacay Benjiin waxay fursad u yihiin Ethiopia in ay waafajiso yoolalka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Eritrea gaar ahaan dhinacyada iskaashiga amniga iyo isku xirka dhaqaalaha iyo waliba xasiloonida gobolka xiisadaha goboleed iyo saameynta istaraatiijiyadeed geeska Afrika wali waa gobol ay ka jiraan xiisado siyaasadeed dagaalo ubaysan iyo caqabado dhaqaale wada xaajoodyada diblomaasiyadeed ee dhawaan ka dhacay Benjiin waxay calaamad u yihiin dadaalka ay Soomaaliya Eritrea iyo Ethiopia ugu jiraan inay si wada jir ah wax uga qabtaan arrimaha iyaga oo kaashanaya iskaashi iyo wada hadal kulankan dhexmaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Shiinaha oo ay weheliso imaantinka raisul wasaare Abiy Ahmed wuxuu muujinayaa muhiimada ay leedahay iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dowladahaasi ay ka leeyihiin yareynta xiisadaha ka jira gobolka wada hadalladoodu waxay u badnaayeen in lagu doonayay in la abuuro qaab midaysan oo lagu wajaho hanjabaadaha joogtada ah ee ka imaanaya kooxaha argagixisada ah horumarinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista nabad guud ahaan ee geeska Afrika gabagabadii iyo gunaanadkii warbixintan hawlaha diblomaasiyadeed ee ka socda Benjiin waxay muujinayaan muhiimada wada shaqeynta gobolka geeska Afrika maadaama Soomaaliya Eritrea iyo Ethiopia ay sii wadaan ka qaybgalka wada hadalada heerka sare ah dadaalkooda wada jirka waxaa la filayaa inuu ku biiriyo xasiloonida iyo barwaaqada gobolka natiijooyinka kulamadan si dhow ayaa loola socon doonaa maadaama ay u badan tahay inay dib u habeeyaan xaaladda siyaasadeed ee geeska Afrika iyada oo ay suurtagal tahay inay keento mustaqbal ammaan iyo dhaqaale badan u leh dhammaan dalalka ku lugta leh.